dowladda Suudaan ayaa u diyaarisay ciidan u gaar ah oo la dagaalama tahriibayaasha tirada badan ee dalkeeda soo mara. Ciidankan oo loo yaqaano RRU ayaa ku dul wareega mar walba saxaraha Suudaan iyaga oo bartilmaameed ka dhigay waddooyinka ay badanaa soo maraan tahriibayaashu. Dadka wax tahriibiya ayaa isticmaala waddadan si ay u soo tahriibiyaan dadka Soomaalida ah iyo jinsiyadaha kale ee u safraya Yurub. Kooxdan tahriibayaasha Soomaalida ah ayaa lagu qabtay xadka ay Suudaan la leedahay Liibiya, mana garanayaan dhammaantood waxa ku dhici kara inta ay safrayaan. Waddanka Suudaan waxa ay sheegeen inay ka cararayaan xaaladda macluusha iyo dhibta leh ee ka jirta dalkooda. Arrintanina ay tahay midda keliya ee ku qasbaysa in ay dalkooda ka hayaamaan iyaga oo u tahriibaya Yurub. Waxaanu soo marnay waddo dheer oo daal iyo dhib badan intaanu u soo soconay xadka Liibiya, annaga oo qabna rajada keliya ee ah inaanu gaadhno Yurub si aanu u helno nolol wanaagsan. Waxaanu soo galnay safar halis badan oo dhibkiisa leh. Waxaanu sidoo kale diyaar u nahay inaanu dhib nooc kasta leh marno si aanu u gaadhno Yurub. Ciidamada dowladda Suudaan ee loo yaqaano Rapid Reaction Unit RRU ayaa badbaadiyay in ka badan 1,500 oo tahriibayaal ah 5 bilood ee u dambeysay. Laakiinse dowladda Suudaan ayaa sheegtay inaanay u haynin dhaqaale ay mar walba uga hortegi lahayd tahriibayaasha ku sii qulqulaya qaaradda Yurub. Suudaan ayaa wajahaysa xaalad dhaqaale darro oo aad u xun, iyada oo la tacaalaysa sidii ay uga soo kaban lahayd xaaladda dhaqaale xumo ee ka soo gaadhay kala qaybsanka dalka Suudaan, iyada oo la kulantay hoos u dhac dhaqaale oo la xidhiidha 3 meelood oo meel saliidii shidaalka ahayd ee ay u dhoofin jirtay dalka dibaddiisa ka hor 5 sano ee lasoo dhaafay. Waxaanu diraynaa fariin cad inaanu diyaar u nahay sidii aanu ula dagaalami lahayn tahriibayaasha ka gudbaya xadkayaga, balse uma hayno dhaqaale iyo taageere nagu filan oo aanu kula dagaalami karno, gaar ahaan wax taageero ah nagama soo gaaraan dowladaha Yurub ee aanu xayndaabka u nahay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku dartay Suudaan 72 waddan oo aan si wanaagsan ula dagaalamin tahriibayaasha, balse dowladda Suudaan ayaa dhankeeda beenisay eedeymahaas, sheegtayna inaanay ka helin taageero xoogan Maraykanka iyo dowladaha Yurub oo u saamaxaya dowladda Suudaan inay sii xoojiso dadaaladeeda ay kula dagaalamayso tahriibayaasha.